السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا أرديدا سهل سوفت وير ملك صدفة عالم كتبتان وأنا مع المحاد الجامعي تيم كي سهل سوفت وير برياه وحين نصعد على كورس كي آي إم إل إي فوركس أرديدا سؤال هيك سوي الدين آد بوفر بلي حنفل يا لعكتي أي هنا دميين لقى فوركس كان نغطو أما دين آي إم إل هنغطو بركة ما شاء الله الله يبركة يا يلي هاي عشر كم حنكوش راح يا دكتور كاثي يا لايف كاي دور كي سوغا شو iyo sidii aad marka live ka wala qabsan lahayd haddii aan ku soo keetay ku tusana dhamaan macallimiinta live ka ay ma loodan ayaa la qabsan kareysa haddii aad casharada basic ka soo fahantay ka badan aad bay ku anfacaysaa saacadda Soomaaliya marka tahay kowda duhurnimo ama baaraha duhur tukano ay soo gashaa waxaan ku jirtaa hal saac oo kaliya ee waxaan u bixinaa hilib geel ayaa gabadhan laga helaa kaasoo ah yani signal aad iyo aad u fiican faa'iido fiican laga helo qofkii si fiican u fahmay si fiican wala qabsada waxay ku jirtaa kaliya hal saac kaliya ayay ku jirtaa halkaas aan waxay bixisaa ilaa 10 signal oo degdeg ah ayay bixisaa oo wada 10 bip ah waxa koranaysa signalka buy say ka soo qaad euro usd sell ay oranaysa euro usd sell ama gbp japan buy bay koranaysa kaliya dabadeed marka buy marku tiraado afka ka ku soo dhawaaqdo adiga ayaa laga raabaa marka inaad signalka hore kaga shbay trade dabadeed signalka aad trade modify dabadeed marka 10 bip aad ku xiratid xagga stop loss kana 10 dhigatid ee take profit kana 10 ku xiratid marka waa 10 bib waxa laga raadinayo markaas qaabkaas lagu faa'iideystaa intaan wadada ku tusay xarabaan sidoo kale aan ku sheego 10 ka bib hadii ka soo qaada account-kaaga ay ku jirta $100 xarabaan aan ku fuudayo hadii account-kaaga ku jirta $100 lotka aad ku gashayna uu yahay 0.01 uu yahay macnaheedu waxa weeye hadii markaad signalka saa u gashid xagga profit ka inta u dhaqaaqo $1 oo faa'iido aad heshid yacni gacantaada ku xidho close leh 10 kb waad haysataa haddii xagga khasaaraha uu aado oo lot size-ka uu ka aado xagga kale aadana 10 bib markuu $1 khasaaraha ku jirtid waa inaad ka baxdaa waad ku sii jirin waay dhan kale ayuu aadaa marka gabadha qaabka u shaqeysa noocaas weeyaan bib waxa looga jeedaa casharro hore ayaan ku soo dhigay waad website-ka sahal software aad ka soo helisid ama YouTube-ka hadda meeshan ka daawatay dad kor u baxday waad ka soo heli kareysaa casharkan ku sharaxayo bibka iyo sida loo xisaabiyo waag hadaba aan toos aan ku tusaa hadaba sidii aad IML TV aad uga faa'iideysan lahayd marka website ka saaw soo fur imarklife.com inta kale marka ku qoray inta aan taabto webku wuxuu weydiin doonaa username iyo password ayuu weydiinayaa dabcan waxaan ku dhufanayaa login login aan ku dhufto wuxuu weydiin doonaa marka username iyo password kaga ayuu weydiinayaa halkaas waxaan ku qoray username kaga iyo password kaga ayaan ku qorayaa la soco marka login soo taabtay dashboard ka ayaa saaw furay salaan marka dashboard ka saaw furo meelo badan baan ka helay IML TV waxaa ugu sahlan inaan hoos u yar dhaqaaqo oo aan ku dhufto marka IML TV ogow haddii account-ku kaa dhacsan yahay IML TV ba geli karaysi oo ku shaqeyn maayo waa in account-kaaga aad fiiga lacagta waxbarashada aad iska bixisaa bil walba IML TV ayaan ku dhufanayaa dabeed halka waxa weydiinaya marka la username-ka iyo password-ka ay weydiinaya marka la username password gelinaya la soco markii aan username-ka iyo password-ka soo geliyay daaqadan ayuu u keenay daaqadan ayuu ka markaan waxaan rabaa u socdaa casharka saasay maxay sidee baan TV ga live ka u daawan karaya halkan waxaad ku aragaysaa live channel kaas ayaan hal mar riixayaa waa dhanka sare ee midig live channel macnaheedu marka live channel ay tusi doona dhamaan wixii macallin ah xilligan hadda aan soo galay live ugu jira hadda wuxuu leeyahay live waxa ugu jira macallinkan iyo macallimadan ayaa ku jira suba jeedid marka xilli kasta oo aad userka ay password-ka soo gashid oo wadadan aan soo maraa soo martid waxaad helaysaa macallimiintii oo live ugu jira macallimiintan waa macallimiin expert ku ah forex-ka ujeedada aad ay soo gashay inaad forex barasid marka haddana weliba casharada basic-ga aad soo baratay oo basic ku fiican tahay macallin kasta oo live waa inaad daawan karaysaa hadhowta si aad ula qabsatid anu haddana waxaan socda keliya inaan hilbigeelka loo qaato gabadha doctor kati iyada ayaan riixayaas wata haddana waa live xilli kale haddaad soo gashid waxaa laga yaaba inaysan live ahayn ayaa dhici kartaa subajid waa life water iyada hadarta waxa weeye life bay ugu jirtaa darto life bay ugu jirtaa sidoo kale internetka speedkiisu waa internet ku fiican yahay waayo waxaa dhici karta internetka uu culus yahay saa isaga wareegayo markay waa yar joojiyo haddii internetka uu culus yahay waxaa dhici karta markay ku tahay toban shayga gal oo waxa la raadinayo toban bib keliya uu ahaa inaad ka dahid baa dhici karta cod mar dambe uu kusoo gaaro dabeedna markaa faa'iidada la qaatay aad soo gashid saa darta internetka isbuurkiisa ama xawaarigiisu waa inuu ku fiican yahay marka doctor kathy signalada la qaadanaysid dhinacana waa meesha aad ugu qori karaysid wixii commenti ah salahan waxbay soo sheegtay wixii aad fahmi weyday halkan aad ugu qorisaa waxaan kulaasa dee luqada ingiliishka dabcan ya
لغة إنجليش كايدو كوري ساو الحين مركز سؤال لقبتيد هل كان يا أرضيدو كوري يا بعد صار ديرتو أرضيدا سوى واحد ليا يا كومنتيو ده وهذا وش ده مركز واحد فيلا يا إنها يا كوسو كوبيا هدي هذا أنت نفهمين أما بيب كان يو حنكش كشك نفهمين عشان هذا بيس كايا كارديما زوم كهبي والبس ديد في النمو سعادة صوماليا براها ممكن عشاها تكنو أن صوغل ناي أف صوماليا أرضيدا وحلوكو برو صوغل فضل هدا تاي أرضي كمي ده أرضيدا أونلاين جلاس كتيم كينا أي ملك الدوانشن habeen walbasdeed da ilaa 12 labada saac ardayda ayaa tababar lagu siiyaa koorsooyinka ay soo diyaariyeen baa laga dhageystaa su'aalahooda ay tus macallimiinteeda af Soomaaliga ku hadlaysa u weydiinayaan waka macallimiinta Ingiliishkana waan in ku dhaxgeeyay insha Allah hadii aad tahay arday cusub ama aan isdiiwaan gelinna fadlan waqtiga iska lumin aan ku leeyahay qaybta dambe videoga si aan u daawo oo linkiga iska diiwaan geli ayaan kugu la talin lahaa si aysan fursadahan IML ee forkiska ay isku dhaafin waxaan rabaa ardayay inaan idin la wadaago su'aal mar kasta luqa laga soo weydiiyo WhatsApp-kayga Facebook-ga iyo waliba Telegram-kayga oo ku saabsan sidee baan IML isaga diiwaan gelin karaya dabaan 10 hore oo ku dhigay laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo hal daqiiqo laba daqiiqo kaga badin qaabka isaga diiwaan gelinta IML ardayda qaar waxay soo weydiiyaan lacagta xagee baan ku dirayaa macallin saan IML uga mid noqdo waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo lacagta waxaad u baahan tahay kaliya inaad leedahay kaad la yiraahdo Visa card ama mastercard haddii fiisa la mastercard miduna aad leedahay waxaad ku soo shubaysaa $218 kaliya dabadeedna talaabooyinkan raac browserkaaga ayaad soo furaysaa waxaad ku qoraysaa www.theimarketslifesystem.com/philippine hada philippine waa aniga userkayga weeyaan haddii qof kale walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxay ku faansiyaa IML oo aad rabtina isaga xubnihiis ka mid noqotid halkaa filibiin ubaad waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro waxaa soo bixi doona akoonka qofka iska leh hadda akoonka qofka iska leh waa muuqdaba kan welcome to Mohamed Jamais website iyo ID-gayga kala ka muuqanaya kan marka aad dirto waa aniga userkayga ama akoonada mid ka mid ah weeyaan haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa haddii aad walaal kale hoos tagaysidna saan ku sheegay userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa ii soo dir userkaagu waxa uu yahay marka halkan hadaba soo galo waxaan ku dhufanayaa si fudud get started hal mar ayaan ku dhufanayaa maxay get started ayaan ku dhufanayaa waayo waxaan rabaa inaan hawshii aan waan qabsado oo aad waxa ka dhameystaa rabtaa get started markaad ku dhufatid waxa ku soo baxaya get started today ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IPO inaad noqotid labadaas ku weydiinaya casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay dib ugu noqo casharadii oo dhan waxaan ku talinayaa marka hore inaad customer-ka buuxsatid oo arday noqotid haddaad marka IPO noqotid dhowta IPO-gu wuxuu kaa rabaa $17 kaliya ayuu kaa rabaa waad buuxsan karaysaa laakiin $218 hadaad haystid customer ku dhufo customer-ka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid waayo iMarket Life oo website-ka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forex-ka marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid waa inaad IML ama iMarket Life arday aad tahay waay markaan ku soo dhuftay marka wuxuu weydiinayaa waa kan number 1 waa kan magacaaga magaca aabaha email address-kaaga telefoon number-ka aad leedahay inta buuxi wuxuu kala ku weydiinayaa maxay username-ka account-kaaga ku furanaysid password-kaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo waxa kale lagu weydiinayaa waxa doonaysid marka waxa leedahay waa kan meeshan kula $218 waa kan waa $218 dhibic 19 weeyaan waa kan ayaa dooranaysa kan ayaa dooranaysa oo baa intaas dabeedna halkan iska imaanaysa wuxuu ku weydiinayaa halkan kan ku dooran ee deesanaysa ayaa by using credit card card baan lacagta ka saaraya hadii bitcoin aad isticmaalaysid oo wada kala weeyaan halka marka aad ku qorisaa kaarkaaga master kaarka ama visa kaarkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah halkan waxaad ka dooranaysaa kaarka ma visa card baa mise master card ka u yahay kaarka istay ku qoranta bangiyada ina Dar es Salaam bank ama Salaam bank wad keenaysa sidoo kale premium bank wadanka ku yaala isna wad keen karaysa haddii wadamada kale joogtidna ina taasna waa bangiyada wad keenaysa kaarka noocaas ka u yahay marka doorto wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ku qoran wuxuu kula ku weydiinayaa expire date ka xilliga bisha uu dhacayo January kale iyo sanadka uu dhacayo ay ku weydiinayaa halka kala baxaysa wuxuu kula ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarka ay xagga dambe ka qoran ay ku weydiinayaa wuxuu kula ku weydiinayaa marka wadanka aad joogtid ee kaarka aad ka qaatay address-ka magaalada ama xaafadada aad ku qorisaa city magaalada state gobolka zip code ka 252 kale haddii halka Soomaaliya ka dhigi karaya xaafad waxaan ka dhigayaa xaafada shacabka city laascaanood
وشغل كان سول جوركا سول يو 252 ku qoraysin kor ku qoraya marka waa inta kaliya waxa kale oo muhiim ah in aan afartan shay tik saartid kaako labo saddex afar wayna saxadid hadii aad mid ka mid ka tagtidna waxba ha dhaw ee kale si sax ku shaqeyn maayaan dad marka shay noobada raso oo inta kaliya marka joogno intraydna oo akoonka ku sameysmaya oo salaxaya dabadeed screenshot sawir yar ka qaad mobile ka ku sawir dadna aniga teamkayga tahay luuqay ku soo dirsan marka aan galaaska iyo grupada aan kugu daro casharada marka ardayda ugu mid noqotid oo markaas si toos ah u baratid intaas ayaan kana ku soo koobaya intaan xisadana mid ku xogta kulmi doono aniga teamka xadka tagna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.